بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يشهد قيمها قدر انت يقياها مدن ميلك السويد وشوكتان وحقصود واتان برنامج كارون ديك الديارين يقول ديك هي القرنة تاكولين تابارها سومالي لان اي وحي ديك راجنة قارسين ديك عمدك رجبوني هوسي مادة ديك مدى فرويني وقت حاضر كان داود يلقوا حنقصوا أن هاي ديجان كأبورين وكترسن دقمة فرويني يدو عشان بقول أو قيس لقو قيمنا يو دقة كده دوان أو أي صادر تدور دوود إنك السعودي كو هذا بدأ داود دقة هني أظهر كيسانو يسكو كتر بريس دقيقة سنكر يو لبنا تمرية عقب كده دوان الله قط على جريدة كأبارو ساميين أي واحد قد جهر قرن تاكلين تأبارو أو هو قامين يقدوم يكون حكين قد جهر قرن تاكلين تأبارش حسن عبد السلام أي سفر وقصو بحين دقمة كده دوان هوس mada degmada farweyne waqti haadir kana waxa deegaankaasi abuurin lagu qaybinaya 500 qoys oo ku dhaqan deegaamadaasi isla markaasina dadkii abaaruhu saameeyeen oo soo hayaamay deegaamadani loo gaarsiin lahaa deeqo kala duwan waatay daawadayaal ee waxan ku suganahay deegaanka abuurin dadka wadarkaysan daawada dadkii deeqa kala duwan ee loo qaybiyay isla markaasina gudiga heer qaran ee taakulaynta abaaruhu ay waqti haadir kana si toos ah ugu qaybinayso deeqdan ay soo direen eray suuudigu isla markaasina ay ka qayb qaadanayaan si dadkaasi loo soo gaarsiin lahaa hooyooyinkan eenay goobtari jooga qaar kamid ah ayaan weydiin doonaa eenay bal iyagu eenay dareenkooda iyo waliba deeqdani la siiyay hooyo salaamu alaykum alaykum assalaam magaca qaali maxmuud qaali maxmuud markuu ka soo hayaantay waxaan ka soo hayaamay bari walkiya sayla sayla ka timid ha halka waran adaba waan fiicanahay ay alxamdulillaah ay ay waan gartay ha deeqan lagu siiyay inay la idin keenay xukuumadda Soomaaliland inay idin keentay isla markaasina ay soo keenay wadanka Saudiga bal ka waran waa alxamdulillaah rabbana waa deeq fiican waan wal mahadnaqayna alxamdulillaah rabbil caalamiin ilaahay noogu soo dhibi baan ugu mahadnaqayna adigu waan santahay waa taa daawaday dadkani waa dad aad u jilicsan oo waliba ina ka kale yimid deegaanka kala duwan aan oo salaam aleekum aleekum salaam xagal ka tixay inta ba koore magaalo muumin oo halka ka tirsan madaweyn haye waan fiican inta tarigba soo socotay adoo laba geedi la meel aan soo socon laba geedi soo socotay haye dawaan idin kuma hadnaqayna waan gartay haye aan salaamayn waxaad ka waran tahay aan bal deeqdan idin siiyay maanta ka waran alxamdulillaah weeye haye waan farxsanahay waan iska daday waan idin kuma hadnaqayna haye xoolo maxaad lahayd xoolo adoo aduulo iyo aryarood ee imka iska dhamaaday markaa waan iska fiican saaka wallahi lixdiitee hay imkana waa labadii galabnimo ha hay intaas dhamaad joogtay intaas dhamaad wallahi joogay aan xagaad magrooyo ka soo hayaantay aan ka soo hayaan xagaa bare walkiya halkaa bal go'd leeftiis haye hay muddeen tarigba soo socotay taa dhowr geedi waan gartay ha hay markaa wal fiican yahay labad sidiin saameysay ka sheekey alxamdulillaah abaarta de umada way wada haysaa daym kana ilaahum bay sugeyna taadiyadna iska nimco badan taa idinba waa arkaysa waa idinka tifiyada haysta ka wada daqdar manta idinka ka waran ilaahay baa mahadle waa nimco ilaahay waa idinka gudoomin ha deeqna ana horgo min soo gaaray ya ma wari ma aanan arag hay waan gartay ha wari ma aanan arag digi abaaraha heer qaran baad deeqan soo gaarsiyay waxana kamid ay deeqdan ay deeqdi ay wadanka Saudiga Soomaaliland soo gaarsiyeen ma sha Allah ma sha Allah ilaahay baa idinka abaal mariyo hooyo salaamu alaykum alaykum salaam magaca jinow jinow waxa ka soo hayaanta magruur ka timid waxan ka soo hayaana maleeyay haye abaar baad deelna keentay haa tenna dewan laga nimid haye muddo inta laba soo socotay muddo iyadu waa ma sii fogaa laba geed soo socotay haa haye wal ka warna barta allah barta si dewa ta dulka wada martay ee wada gaadhay ee deel soo bar iyo galbe iyo talaba laga soo jabay haa xoro maxaad lahayd waxba ma lahayn xoolaha gaagsane oo iga madheen hoos waxa ku wadaa imka waxa jaro fiji ah haye waxa yar oo inay lixiye toban jiir aanu maray ayaa ii haray waan gartay haa bal ka waranada oo qof cimri ah tahay bal abaarta noocna kula ma aragtay may taaso kale ma arag haye taaso kale oo iyo maar waan gartay haa saaka goorma halkan timid saaka aroorti ayaan imi waan gartay sidiba joogtaa sidiba aan joogaa waddo deeqda maanta la idinka ka waran allah nuca ilaahay hooy nuca ilaahay waa la idinka gudoo anaga kana ilaahay ha idinka jaajisiyo anagana allah nagu anfaco ha allah nagu wada gargaaro hooyo waa la idinka gudoo
وتايدا وضيال إن مقالة ذاك الدوان ذاك إنسان وجد جهير غرنة تأكلين تعبرها سماري لأنه ذاك الدوان وقيمنا يدت كان إن دت كان يأكسو هيامي ديجا مك الدوان أي دا وضيال وقت حاضر كان واحد كسو جيهين ديجا كأبورين أو كتر سنت جمد فرقويني مقالة ذاك الدوان دت كان واحد كدور فريان ديجا هن الدوان اللي سيجي إسلام ركاسنا وضد ديجا هن يجوا مركو رأدو كبهنا وحنا كم وقت هديف أدو أذق أصام يصي أبارت بحسنا كشرته إن ديجا مدن وحيو بدهين هو يوين أنت بدن السيدة هو يدن كرب كي تاعن واحد كم تاعي هو يده يعني يده يعني أموله ويسسيته هو السلام عليكم عليكم السلام مقع سادة حسن هذا سادة مخور حق الصوين يانتي فروين الشريس وان قرتي اي مدين تلك بتسعتي أظن لا ده دور جيت ما سوسي وان قرتي ما أنت تيقان الذي سنك ورنا هذه أدبان وحمد نقلنا هذه أدبان مهدينا يا نادي هذا وان قرتي اي المير بس يتبع عفات كيس ورنا عفات كيس وسكفي اي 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 آمن آمن حق الصوين يانتي مخور ختمت وحن قائمت كمر مستيدة أيه أيه ولا بارت كورن إلا هين هاتي يدى أبار وين كارك أيه أيه وان كرتي وين كارت أرك يا أبا ما الحول سيتو أبار يتارك يا أبا وارك ما الحول الله هيد توح الله إن الله هو ناكسن يا أري أيه توح بكما هيا يرو أري وحبا كايا يا فرسع أيه أيه يقول صحر وإر قرآن وفقاء وان كرتي أيه قوات هيدا وضيال ولي بحنا كسي قد شرنا برامج كينا لي ولي بنادتك عبارو ساميين الدجامين كل دوان صوها يامي الله السلام عليكم الله السلام مقع حسين علي حسين وغرض مورك تبيد ها كرك أيه ها الخور نبات هذا رو عبار فش بيت أيه ها أيه عبار حمد الله شيء هذا إب حوال الله يا له حوال إب حمايا بان ما يجي وان كرسي يا حوال محمد هذيك حوالك حوالك يا ريا بان هذا وسويش ويا أيوه يا وقبلسي ها أيوه وها أنا ما هي وان كرسي سوتشينا قاش هم بعد ذي كم كسيس أيوه يا أيوه حوال هي بحمارها أيوه يا أيوه إلى هنا يجي ولا يجي يجي يا ما شاء الله ها خورا أنا والله خصوصا يعني بلع بني حقا بلع بني بلع بني أبار حمبا خد علي أبار تاسو خد علي يا خد علي خورا وصل فيها في الشبيت يا سلامي ها ها أخبر تاديرو ما كان كنت مادين بدك تديهم سيدي سودويين سيدي سيدي سودويين وحان غباهم ورسيني سيدي سيدي يوم غبتي ديقة المانتا الذين كان حكومة السومال الذين كانت واحد كم تايد ديقة يودنك السعود والسومال لنو تلقين بالكورا سيدي سيدي يا مهدي هلا عبد الله هيا وأنا بسكون أحسن أبارت بلدار كورا أبارت بلدار كورا هيا توحوا بحية وما تعلم شو بنتو واي يعني شو كشفتو وانت لا يبان مبرينا حمد لا يبان ذكره إلا وهم عايشين سلا وحوليا وجد الوالد مهما قلنا يا عالم كل سواعي وحنا وانا وان إلى هيك يا أبو تكلا تكلا وعلى ما يسك سارة إلى هم جسم إلى هلك عميل السلام عليكم أنا ضرب ما كنا حكيت مذو وحكيت دقيقة فري من الشديد يا كسبولي تو أولو إسكا رفعت سماع يمكن أبورين بتشو يمكن أبورين بتشو غور يا أبورين أصلا مدين تربة تسعة الكورة واحد سوسة أو ما أبوط ما يسوسة إيوان دواء أي أنا بالله قف وين باتهاي واحد نغور بحساء بالله بارت إنه أنا كنا بقول كمارك ما وين مارك وين يمشي كي فكا وباهت يتل باه اه وخايل هين بين برينا ما عود بحس المشرى باه باه اه اي يس برا ورا ورا اه وانت روح نكور انت اباري هو مقعدي اي الهانشر المحكمه اباري هو طبعا دايو ان تدخلت بايك استجواه تانسي وطوان العربي المغل وباهت بحس باهت بحس شو قرنيس اما اسبردي وما دي بره يجا بيت أيام ما يسويتهم وسبرت أيه هو تعلم الولاد يوم طال إيوه فاشلية وحوبة صح وصيادي هذا الواحد كورن تاع أنا ديك خلدون أودن كالسعود كاتمد أي حكومة أودن كالسعود كالسمال لا نقول تقضي أيام أنت الذين كان أنا وحنا ودك ودك هير قرنة تأكلين تعبارها هي بالكورن أي يا أبو ماشي وحنا ولا دك إسلام كا يعني دائما يجي تيوري شنو وين
وأنا يقوم هذا غينا وحق مسلك أولنا كأي مسلك وحق أبا غينا إنت تكاوي صوتا كوي حكومة دوية ما أكسنتك. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلك أي متشوقنا واحد وي دقمد عبرين أما تولد عبرين دقانك عبرين وكثر سيد دقمد فروي قبل كمرود الشيح سمالان وحن هلك نتي وتاقنا هاي إنا نقدونه دياغضة راشينك أه أي سواب حيان حرونتا ملك سلمان أرماها قرقاركا يسمى فلك آدمها مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية تغضى سي أو كاكو أمنيت سودا نكون أو قويس أو دالك سوى قاري قيب كمينة هالك رتي مرتان نكون قيبين واشن بغول أو قويس ولو قلت لك علي تدكي سوى قورتدها يكو سوى قوري قبل هذا باريقا قارهان وحاش ديقا ماذا باريقا قبل كان فروي دمية فروي كو سوى قوري استقار كارنتي عبارتو أيو سامي سي وحن آذيات وما هذا إله خالق جل وعلا إن أبو ري إن حريص سكان قليي إسلام من قد جي إيه نسكر قارنه وحوي نقول بعري أما إن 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 الدرنسي وحن ننتي سلا يا عيدتك مسلمين تي مركو إله وتعاون على البر والتقوى ولا تعاون على الإثم والعدوان أي واحد إنه قتر ننتي درين دبا وكتشوا بيان حياة سي مركز الملك سلمان يقو أرنتي باقا سي رباري كتوابية بيقصو كل من يتكوى لهم هذا عبارو الضعفة الدولة كوها يان آذي أدبالغو مهندق يا مركز لباد يقانو مهندق يا مهندق يا كستكو يقانو مهندق يا مركز كامرك سلمان إيو حياة أرنتي وحاويان إسكاشك كلها هلقلنتا برامج كنيقا وإيوه رسم ردوة التعاون الإسلامي هي حياة الهدى وحياة الدعوة هيئة الدعوة الإسلامية ومركز سوق هيئة الهدى رمتي أروح أنا كان تاجنين مثلاً جود القرن كتاكلين تعبارة متحولون مجابي ورمتي داخل سي بركة وضربت لك سوق شيء دلوا ركتي شحاي سي قيبي سي قبل هذا يدق منه تاكل قيبي سي وعرض هلك شو ذا يومنا وحويان هيئة سي الهدى وأحل سارا فلنتا إيو كان عنكو هاي أنت هي برامج كده سد بقى الفريو إلى إيجان فريانة ورنتي ست قرشوها هي ده هنا محلجة أنت بدل رنتي كوها ولا ندك كده وقر جاران وهذا هو اللي قلت وقت ما أنت كا وقاري أما لو حل صار لي قابطان قابطة برامج كده حكي جنتي سيف رنتي قانتي روبا قانتي رسم يا هذا روبا أنا ده قلت لك علي إلى جاردو يومين تقول بك وحشود بك يج يجا إن شاء الله تعالى يقول شو كبرت وكورن دوانا وحالك رنتي كلا يقول تعلن والله ذا كسر منظمة التعاون الإسلامي ورنتي ما هي ده وحل صار لي ده قلت سو قالت سو ذلك إنك بدهن سمالن ورنتي يجا أنا وقف قابطة ولا كي شخص حق وأسنك المدي سورن دوانا وحن شاء الله رنتي مرة بعد إنك سو ختمه ما عندك إلهي مركز حكي حكتنا ما عندكوا مركز كاس المان مركز حكتنا ما عندكوا دمان هي هذا إسكي كاشري إنت يا سيدات كي وبهنا أما تذكر لو بتلاقي جاي قادو كبد من دمان كاس أنت المامي التعاون الإسلامي الهدى الإسلامي كبدين وحن رنتي كسو كم كبد أنت سو كسو كم يا وحن ختمه بريد إلهي وأن الله كبر يجل العالم وحن شوبنا ما نش معه يرنتي عبد عبد هوستيد يرنتي وقتي على ذلك dad keenay halka sabaada ka muuqatay dayaca ka muuqda iyo sida ay ugu qamaamayaan raashinka kooban runtii maartay ilaahay subxaanahu ta'aala maanta arsaqada uga soo dhigay oo baahida runtii kaliifa si darteed ay ka muuqato waxbaana dareemi karto oo ka timaada kuma habooreen ilaahay waxaan ka baryay baahidaasi inuu naga soo qaboojiyo ilaahay waxaan ka baryay abaalaha naga soo jabiyo ilaahay waxaan ka baryay cirkaas badal khayr qabay naga siiyo ilaahay waxaan ka baryay jalaa aanuka aanu dhex toogno ee omaska aad moodo inaan noo barakeeyo baad naga soo saaro ilaahay awl baysmeeyna soo bix jirro ismeeynaan dhex socon jirro inuu kala asturo oo godkiisa ku arsaaqashanaan ku arsaaqana ka baraya waana nasiintii salaama salaatu wasalaamu ala rasuulillaah wa ala aalihi wa sahbihi ajmaiin wa baad runtii maanta waanu taaganahay goobtan iyada ah oo ah tuulada abureen oo ka tirsan degmada faraweyne waxaanu halkan u joognaa in aanu ku qaybino deeqdii raashinka ahayd ee ay soo bixiyeen markaska Malik Salmaan ee Iqaafa wal A'maal Insaaniya oo markaasi ah markas Iqaafiya
oo boqorka Sacuudiga markaasii uu leeyahay deeqdan uu ku soo deeqay waxaana ka mid tahay 30,000 oo qoys raashin lagu tala galay ee qaybti kaga soo hagaagtay ee deegaankan wax ka mid ah iyada oo runtii ay iska kaashadeen hawsha iyada ah munadamaad badan oo israafkeeda iyo kale ay lahayd munadamaad tacawun islaami fulintana hay-ado markaa lix ah oo annagu alhuda ahaan aanu nahay qoladii loo xil saaray gobolkan marood jeex qaybo ka mid ah iyo qaybo ka mid ah gobolka saaxil oo ay nagula weheliyaan hay-ada kale la yidhaahdo samsam hay-ado kale oo iyaguna afar ah sida alxayaad iyo qaran afriiqiya iyo manhal iyo tamkiin ayaa iyaguna ka mid ah hay-adaha markaasi hawsha fulinteeda ku shaqo leh annagu ka alhuda ahaan runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa markaska Malik Salmaan ee hawsha iyada iyo deeqda iyada soo bixiyey jazaakallahu khayran baan leenahay waxa kale weygana aad ugu mahadnaqaynaa munadamada tacaawun islaami oo markaasi ah munadamada iyadu sharaafaysay doorka weyna runtii ku lahayd waxa iyaguna mahad weyn markaa iska leh lajnada ama guddida sare ee abaaraha ee heer qaran oo maanta markaa uu nagala joogo sheekh xasan cabdisalaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddida oo runtii hawshan aada ugu dhabaradeygay sidii ay halkan ku iman lahayd iyo sidii markaasi dadkan ay ku soo gaari lahayd annagu ka alhuda ahaana fulinta halkan aanu fulinaynay aada markaasi nooga gargaaray noogana gacan siiyey waxayanaan aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Faraweyne oo runtii si aada u qurux badan leh dadkiisii u abaabulay si weliba uu aada uga fuur yeelay ama oran karaa wuxuuba dhammaan ka yeelay dadkii soo guurtada ahaa xagga bari ka soo guuray ee degaankan soo doorbiday inuu degaamada kala dhaamo xagga daaqa dadkii ayuu ka fuuriyeelay waana waxay maamulku guud ahaan guddoomiyuhuna ugu horeeyo ay aad iyo aada ugu mahadsan yihiin waxaan leeyahay dhammaan cid kasta oo deeqda soo bixisay iyo ciddii ka soo qayb qaadatay iyo ciddii markaa ku saacidayba waxaan leeyahay dhammaantiin jazaakum allahu khayran sidaa sheekh xasan sheegayna marwalba waxa muhiim ilaahay subxaanahu watacaala inu barino waayo wax yaroo gacan laynooga dhiibay in ka fayn maayo baahiduna maanta bariyo galbeed dhammaan waddanka oo dhan sidii markaa u saamaysay wayna ka wada warhaynaa in markaasi aynu iskaashanno oo sida haddaba guddida abaaruhu markaa iskaashiga weyn ay u waddo inaanu garab galno ilaahayna subxaana wa tacaala aynu barino oo ilaahay baryadiisa aynu iyo deeqda ilaahay baynu ku baahi baxaynaaye inuu ilaahayna barino ilaahay subxaana wa tacaala inaga soo jabiyo aad baad mahadsantihiin asalaamu calaykum sayidina maxamed wa calaa aalihi wasaxaabihi ajmaciin wabacd waxaa farxadno ah maanta oo taariikhdu tahay 27 janaayo sanadka 2017 maalin jimca ah in aan ka soo qayb galno gargaarka uu soo dhiibay walaalkeen ilaahay xafide Malik Salmaan markiska hoos yimaada ee liraado markis Malik Salmaan liligaasati wal acmaal khayriya gargaarkaas oo maanta halkan aan ku qaybinay tuulada Reen si wanaagsan u gaaray dadkii mudnaaniinta ee loo baahnaa waxaan aad ugu mahadnaqaynaa guddiga gargaarka abaaraha ee Soomaaliland oo hawshan fududeeyay hadday tahay xagga ammaanka hadday tahay isku dubaridka hawshan iyo hay-adaha kale ee maaragtay hoos yimaada oo ururka iskaashiga islaamka oo aan halkan anigu matalayo waxaan aad ugu sii mahadnaqaynaa dhammaan ururadaas kale ay ka mid tahay hay-adda Huda oo hawshaas isku dubariday sidaasay marka hawshii ku socotaa koorta gaabaaraha Soomaaliland meel fiican maraysa ma aha markii ugu horeysay ee la qaybiyo haddana way socotaa meel badan laga qaybiyay aad baan markaas ugu mahadnaqaynaa waxaan rabaa inaan ku wareejiyo mikrofoonka guddoomiyaha degmada marka hore ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala loo suurtageliyay inaanu maanta halkan iskugu nimaadno annagoo ka socona qaybo fara badan waan aad ugu mahadnaqayo uu ka yahay guddoomiye ku-xigeenka guddida abaaraha ee qaranka sheekh xasan cabdisalaan oo nabi yihiin qolada ka socota markaska sacuudiga ee loogu deeqay raashinkan iyo guddoomiyaha alhuda cabdinaasir madaxda kale ee iyaguna laamaha kala duwan ee ka socda dadkan ugu talagalay ambaan muxsiniinta inay waxgaarsiiyaan bahda saxaafadda ee halkan horteeda taagan ilaa saakaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guddidaasu sheekh cabdisalaan hogaaminayo 500 oo qoys oo loogu talagalay dadkii abaaruhu saameeyeena ka soo qaxay bariga oo runtii degmada Faraweyne si baaxad weyn u degan xilli kulul iyo xilli jiilaalina ku habsatay
wax maanta wax la tarana u baahan oo lumdooyinkan ba sidii dadkaasi ay xilligii ugu kulaaba lagu jira jiilalka ilaahay ma subhanahu wa ta'ala markii hore ka baryayna inuu naga soo qaboojiyo oo raxmaadkiisa inoo soo dadajiyo way gacantii bilaadmi annagii baa bilaadno daalan runtii oo habeen iyo maalin telefoonkii maanta dadkii deegaanka iska day soo guurtadii baanu ku doobiyay dhameyn laanahay oo ilaa maanta aad arkaysaan 500 qoys inay waxba gaadhin intaasoo tuuliyo intaasoo soo guurtay ila soo hadlayso oo ilaahay ku doomiyay meel waxba noo soo siidin culimadii mayna soo marin hay'adii alfuda mayna noo imanin guddidii abaaree qaranku meeday waxaan leenahay alla noo soo dadaalo waanan idinka guddoonay 500 oo nan deegaanka waxba kaga darin runtii oo lagu talagalay dadkii deegaanka soo guurtadii intan dabooloq deganayd abuurin deganayd qoryo deganayd iyo ilaa intan shaqwaafiye laaliskii boorodiidaha deganayd oo weliba intii ugu jeclasanayd aan ka soo xulay maanta aan idin war soo guurtay saad u kala ladantiin laftigiinu isku qora layska oo intaan guddi ka sameeyey u xil saaray iyaga annaguna kan degmahaan aanu ku dul maamulaynay idinkuna waan idinka mahad celinaynaa markaskii loo soo dhiibay deeqdan ku soo deeqay oo soo dhiibay iyo guddida qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo aad u dadaalaysa runtii oo Sheikh Xasan Cabdisalaam ku arkayaa bay saddexaadkii laascoonood ilaa bari u marayay habeen iyo maalin bay istaagin waxaan lanakala idiin baryaynaa guddaatiin guddida inuu ilaahay idinka soo furto hawshan culus ee qaranku idiin igmaday ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland idinku dhalqaalay bal iyo galbeedba inaad siga goostaan ilaahay ba idinka jisaysinaad xilliga bacadka iyo kuleelka aad u maraysaan hay-adaha kale khayriga ee socdaya ku way dhegaysanaya waxaan leeyahay waxaan dadkaasaanu haynaa waa 5,600 oo qoys oo guurtadu 12,500 waa dadka deegaanka oo iminka xilli adag oo jiilaala ku jira waxay u baahan yihiin dadkaasi waa 4 tuulo degmada Faraweyne 2 tuulo ama 3 tuulo maanta soo guurtadii baynu qayb ka mid ah siinay 500 intii kale way taagan tahay Sheikh Xasanow waxaynu sugaysaa marka ilaahay la sikasako ilaahay bay sugaysaa laakiin dadkiina idinkuna ku tabarruca inaad u qaybsa wixii ilaahay idinku soo dhiibo aad u soo dadajisaan weliba iminka waxa siyaadka la saxiixagii biyaha oo marka neefka yaraana meelna u gaadhayn gaadiidna ayna haynin wallaahi dadkaasi way dhibaasay ilmaha ku qabanaysa marka aad dhex maraysa dadkaasi baahida ka muuqata way arkayseen 500 maanta qoysinka gaarnay intay nagu qaadatay iyo sidaynu inuu qaatay waxaan leenahay marka hore ilaahay baan u baryanaa ilaahayna idinka idinka jisaysiyo dadkaas soo guurtada 500 baynu maanta ka siinay dhowr iyo 10,000 degmada ha loo soo dadaalaan leeyahay annaguna ilaahay waanu bari inuu wax nagu kiin soo dhiibo oo hawshaasi aad noo soo dadaashaan waxaan halkan kale uga mahad celinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland qaybta ahayd sixir bararka uu kaga hortagay dadka maanta jilcisan leh madaxweyne waxaan leenahay waa dadkaagibaad maanta u gurmatay waanu kugu taageersannahay waa arrin aad u muhiima waa arrin dadku u qushuucayaan oo maanta dadkii jilcisan abaaruhu annin walaba u qushuucay maanta oo maanta halkay xaaladdu maraysay waa laarkayay shalay markii guddidii iyo hawshi ka hawlgashayna halkuu mara wadagtay waxaan leeyahay intii naan nala socotiyo inta maqanba waan isku soo ducaynaynaa insha allahu khayr baanu idin rajaynaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa hagaag daawadayaal aanay goobtan aan ku suganahay waa deegaanka Abuurin isla markaasina deeqo kala duwan loogu qaybinayo dadka u soo hayaamay deegaamadani deeqahani agtida yaala ayaa waxaa soo dirtay dowladda waddanka Sacuudiga isla markaasina waxay ka mid ahay deeqihii ay waddanka Sacuudigu ay ugu talagaleen dadka abaaruhu saameeyeen ku nool dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo deegaamadan kala duwan dadka ku dhaqan deeqahani loo qaybin doono haddaba daawadayaal waxaad si toosa u daawanaysaan telefishin qaranka Soomaaliland iyo welibana deeqahan kala duwan dadkaasi loo qaybinayo barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya aniga oo ah Khadir Maxamed Maxamuud Khadir Qule sawir qaadista iyo habayntii isku dubriidka barnaamijka Deeq Axmed Aar waxaan idinla tagnaa barnaamijkani barnaamij lamida daawadayaal intan kulmi doono assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.